munaasabada oo lagu xusayay 48 guuradii ka soo wareegtay aasaaska xarumihii barbaarinta agoontii saboolka uu na soo qaban qaabiy taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho xuska 48 guuradii ka soo wareegtay aasaaska xarumihii agoonta ayaa waxa halkaas ku sugnaa caruurta ku jirta xaruntii agoonta gabdhaha degmada Afgooye oo caruur badan ay ku jiraan oo noloshooda iyo daryeelkooda uu damaanad qaaday madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo caruurta ku jirta xarunta doktor kadare taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya sareey guud bashiir maxamed jaamac oo xafladda dahfuray ayaa sheegay in caruurta ku jirta xarunta agoonta doktor kadare wixii maanta ka dambeeya uu taliska la wareegay daryeelkooda caruurtaasi agoonta waxaan kaloo maanta farxad noqon inaan xafladdan ka iclaamino hortaada mudane rais wasaaraha ku xigeen in ay xaruntii doktor kadare ee ku taala degmada cabdilcasiis oo muxsiniin soomaalihu gacanta ku hayeen ayna abaabushay marwadee hore madaxweynaha jamhuuriyadda in aanu gacan la soo wareegnay ciidanka asluubtuna uu hadda mas-uuliyaddeeda la wareegay iyadoo dhammaan shaqaalihii ka shaqeynayay iyo maamuladoodii oo ugu horeyso marwa xaliimo oo ahayd gabadhii ka shaqeynaysay gacantana ku haysay muddo dheerna ku soo rafaaday inaanu la wareegnay ciidan ahaan marwaduna ay noqon doonto maamulihii u matalayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed dhammaan shaqaalihii ka shaqeynaya xaruntaasuna ay yihiin oon hortaada ugu dhawaaqayo shaqaale iyo xubno ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer yariiso ayaa balanqaaday in miisaaniyad loo qondeyn doono caruurtan agoonta uu taliska la soo wareegay daryeelkooda annaga ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan taliya ballanqaadaynaa inaan kaalin fiican ka geysan doono miisaaniyadna qondeyn doono idin kalena shaqayn doono wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Xuseen Haaji iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Khadiije Maxamed Diiri ayaa si wadajir ah waxay u sheegeen in loo baahan yahay in muhiimad gaar ah la iska saaro qof walba in caruurta Soomaaliya daryeelkooda laga wada qayb qaato Islaamka aad iyo aad u tilmaamay hadith Nabawi wuxuu sheegayaa uu leeyahay hadith أنا وكافر يتيمي في الجنة كهاتين قفك كفالة كالو قف يتيمة لابد يسفروا انت سوري ميام جندا أنا سكوبو دواني معها معنى هاسوا معنى وين وي قران لسان أي عددكي سدريالي كرا أغوتي سدريالي كرا نافلي سنة أغرقالي كرا أدي أن لهيلي و Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa carabku ku dhuftay in mushaarkiisa bishan Maarso uu ugu deeqi doono caruurta ku jirta xarunta agoonta isla markaana uu kala shaqeyn doono taliska sidii miisaaniyadda loogu dari lahaa dhalinyarta saboolka iyo derbi chiefkaba u fikirno xarumihii u sameyno aad arkaysaan dadaalka la sameeyay iyo noloshii iyo quruxdii iyo aqoontii ka muuqatay caruurtii halka lagu soo bandhigay inuu arkay waxaan anigu shaqsi ahaan anoo ka faa'iideysanayaa munaasabadan 26-ka Maarso inuu ku jirna bisha Maarso aan ballan qaadayaa mushaharkayga bisha Maarso inaan ugu deeqo xarumaha aqoonta iyo sabab Ahmed Umar warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho